shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa deeq lacaga oo gaaraysa $100,000 oo hordhaca waxay ugu deeqday qaar ka mid ah dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Abdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya. Shirkan oo jiraa'id oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya qaybteeda Hormuud Foundation ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, halkaasi oo toddobaadkani fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, markaasi ay saameysay dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo ku dhawaad 100,000 oo qof ku qasabtay in ay ka barakacaan gudaha magaalada. Shirka jiraa'id waxaa lagu sheegay in Hormuud Foundation ay ku bixinayso si hordhaca lacag gaaraysa $100,000 oo doolarka Mareykanka, kaasi ay ugu talagaleen in markaasi wax loogu qabto dadka xaaladda degdega ay kasoo gaartay dhibaatada webiga Shabeelle fatahaadda uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Baladweyne. Madaxa qaybta Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan ayaa akhrinaya shirka jiraa'id. Shirkan jiraa'id galabta waxa uu ku saabsan yahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteen maalmihii la soo dhaafay, waxaa ka dhacay magaalada Baladweyne fatahaad uu soo fatahay webiga Shabeelle oo ah fatahaadda inta la xusuusan yahay kuwii ugu waaweyna. Fatahaaddu waxa ay saameysay in ka badan 80% magaalada, isla markaasna waxa ay dhalisay barakac ku dhacay dadkii deganaa magaalada. In ka badan ilaa 100,000 ayaa waxa ay u baxeen bannaanka magaalada. Runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag, oo arrintan waxay ku dhacday si degdeg ah oo aanan looga diyaar garoobin. Sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayada oo la qeybsanaysa markasta culayska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed, waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakulaynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000. Waa $100,000 oo lagu gaarsiin doono gargaar dadkaasi ay ku dhaceen ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga. Isla markaasna waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladdaas ka jirta meeshaas iyo hadba waxay kusoo kordho. Sidaad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo kamid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay goboladaas mid ka mid ah. Waxaa jooga mas-uuliyiintii iyo maamulkii shaqaalaha shirkadda oo qeyb ka ah dadkaas ay saameysay fatahaadda, oona la falgalaya xaaladda. Si dhow ayaan ula soconnaa hadba duruufaha meesha ay marayaan. Ugu dambeyntii, Muxyiddiin Xasan Cusubow oo ah gudoomiyaha qaybta suuqgeynta ee Hormuud Telecom ayaa sheegay in markaasi lacagtaani $100,000 ee doolar sida hordhaca ah ay u bixinayso Hormuud Foundation markaasi inay ugu talagaleen inay ugu daydaan shirkadaha kale ee dalka ka jira. Shirkadda Hormuud sida hore uga barateen ama ummadda Soomaalida ay caan ku tahay shirkaddu, maaha waa shirkad ganacsi keliya, maahane waa shirkad u abuuran ummaddeeda inay samafalka iyo wax allaale wixii dhibaato ah oo soo wajaha ay ka qayb qaadato. Arrintaas ayaa waxay shirkadda ku dhalisay inay gurmadkii ugu horreeyey ay fidiso, oo aan ahayn gurmadyadii hore ay fidi jirtay, laakiin xaaladda hadda abuurantay ay ka fidiso iyadoo lacagtaas loogu deeqay $100,000. Muhiimadeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax haysta ee shirkadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay beesha caalamka iyo intii gurmadkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ninka wax haysta ee Ilaahay uu siiyey dadka dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday, in insha allah si gurmada maaragtay sida anaga shirkadda Hormuud ahaan ay ugu deeqday deeqdaas in ay ku daydaan. Shirkan jaraa'id oo lacag gaaraysa $100,000 ay ku bixisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayay islamarkaasina ugu deeqday dadkii fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Baladweyne ayaa ku soo aadeysa, iyadoo toddobaadkan webiga Shabeelle fatahaaddii uu ku sameeyey magaalada Baladweyne ay ku saameysay qoysas gaaraya ilaa 100,000 oo magaalada gudaha magaalada ay deganaayeen kaga barakacay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.